kan waxaan ku arkaynaa ciidankii maareeyay la soo gutinayay waa naftuur ugu horeeyay laba maalmood kadib markan boorsooyinkoodi qaadan kar weyn wataa boorsadeedii halka gabadhaas u wax la yiraahdaa wada gabadhan kalena tii xirsibay wada isaguna deewaad arkaysan naftuuriyaashii waa kuwan kala odayga xirsihana waa ka dhulkan Dolal la yiraahdaa laba maalmood iyo laba habeen ayaanu maareeyay soo soconay kolka hadda waxaan ku jirnaa waa dhul aad iyo aad maaragtay yaab u leh oo dhurta halkan xagaray baa la yidhaahdaa xirsi baa halkaa taagan oo maaragtay intaas igu daray waad aragtaa iyagii oo socda oo kuwa halkaas ka sii baxayaan gabadhan ubax baa la yidhaahdaa ubax baa la yidhaahdaa waa gabdhaha xagaray markii hore waxay noo sheegtay inay reer ciideed ay ahayd ubax maxaad maalinta dhibkan kada iyo rafaadkan iyo socodkan aad ku mudatay ma nooga jawaabi kartaa haye kor u qaad codka aad ugu jirtaa okay axmaaradu wax dhibaato ay kuu geysatay ma jirtaa mise waxaad adigu la kulantay haye adigana magaca walaal haye foos ma aragtay maxaa dhibkan iyo rafaadkan kada saacadantada oo hadda kuleyl ah oo 12 iyo barki ah aad rafaadkan ugu jirtaa okay wax dhibaato maxay ka mid ah dhibaatadaas haye maxaa ka mid ah dhibaatada ood aragtay ma abaha u dulin hooyada u dulin qofsaday maxaad la kulantay wana qofsaday wana la yaabanay hooyadana ugu dulin ha ilaashanadina wada laayay anagana wana qofsaday wana la dulin imisa jir baa tahay foos aniga ha stadium 12 jir okay ubax adigu imisa jir baa tahay 17 ha maxaad kula dardaarmi lahayd gabdhaha da'daada ee 17 jirka ah ee Yurub iyo Ameerika iyo Australia iyo jooga maxaad oran lahayd ee wada dhalateen waxaan kula dardaarmi lahaa harfin kireer wadaadeen saxo maxaad kula dardaarmi lahayd ee wada dhalateen ee iyagu nasiib u yeeshay in ay Ameerika iyo Yurub iyo Australia iyo qaaradahaas ay joogan oo biyaha qabow maanta cabahay adiguna hadda on aad u rafaadsan tahay anaguna carabkii ayaa isku dhigay maxaad oran lahayd tuuladii danood sekada dhan ay wayaanuhu gubeen xalayna waxaa la ii sheegayay nin reebadii gurigiisa oo dhan iyo waxa la wixii maaragtay ku jiray la gubay adigu ma la kulantay dhibaatooyinkaas waxaad se ka maqashay waa ninka guriga laga gubay adu hadda mushkiladaas iyo rafaadkaas waa ogadeen iyo darteed baan u gelinaa marka nafti hore de adiguna de naftaadi iyo qoriga waxaad u qaadeen waa umidaas hawl kale toon u soconaa ma jirta shaqadoon baa inoo kala duwan halkan waxaan ku aragnaa
Gabar weyan